waxaan rabaa halkaa inaan fariin kaga diro nin la yidhaahdo Iidlo Cumar oo wadaada aan u malaynayo inuu Mombasa ku nool yahay. Iidlo Cumarow, aniga walaalkayaa taa Ilaahay dartiisaan kugu jecelahay. Waa sax sheekh, anigu waxaan ku noolahay Kenya, gaar ahaan magaalada Mombasa. Sidoo kale anigana Ilaahay dartii baan kugu jecelahay, waana kaaga mahadcelinayaa. Allah ku xifdiyo. Waa adiga boodboodaye adoomada Ilaahay uu qaybiyey isagaana abuuray meel soo gal. micnaha qaybin noocee ka wadaa bal ii faahfaahi sheekuna. Almuminuun almunaafiquun alkaafiruun, miisaanka aan ku saarayna noocaday. Haa, haddaan fahmay sheekuna. Horta qeyr Allah ku siiyo marka koowaad. Marka labaad, anigu waxaad igu miisaamtaa alxamdulilah. Horta nin muslim baan ahay, Ilaahay baa mahadaa iska leh, tii gaalnimada xaggaasa nooga gudubnay. Munaafiqnimona Ilaahay baan ka magangelayaa munaafiqnimo. Kulley bini aadam baan ahay, khaladaad way dhacaan. Mu'min inaan ahay ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Anigu hadda maanta isma dhihi karo mu'min baan ahay, maxaa yeelay sifaadkii mu'minta maanta mu'miniinta cid haysaaba nagu yarba. Laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan ahay qof muslim oo mu'min ah, ayaan Ilaahay ka rajaynaa. Marka waxaad igu miisaamtaad igu dartaa miisaanka dadka muslimiinta mu'miniinta ee wanaagsan insha Allah. Aan kugu tirino malaha aan kaa qabo waa malo wanaagsane, miisaankaas aan ku saaro almu'minuun ku soo biir. Maasha Allah sheekh, anigu insha